xaaladda caafimaad ee samafale cabdimalik muuse xoldoon mid aad looga dayrinayo ayaa kulan warbaahineed ay isugu yimaadeen beesha degta koonfurta iyo bariga degmada ceelefoyn waxay baaq ugu direen madaxweynaha somaliland baaqaasoo ahaa inuu xabsiga ka sii daayo islamarkaana uu caafiyo samafale cabdimalik muuse xoldoon oo in muddaaba ku xidhan jeelka weyn ee magaalada hargeysa sida oo kale beeshan ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu xabsiga ka sii daayo daa'uud saalax xiidle oo in muddaaba ku xidhan jeelka magaalada hargeysa islamarkaana muddadii xukunka xadhigiisu aa muddo dhaaftay waxayna dhaheen waxaanu xukuumadda somalilan aanu ka codsanaynaa inay u soo celiso xorriyadooda cabdimalik muuse xoldoon iyo daa'uud saalax xiidle nimankaasoo in badan jeelka ku xidhnaa weyne hargeysa inay soo dayso ayaanu ka codsanaynaa codsiga iyaga beeshan halkan maanta aanu kaga hadlaynaa waxa weeye waa codsiga in xorriyadoodii aad u soo celisid nimankaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi ayaanu ka codsanaynaa waayeel ahaan beel ahaan cuqaal ahaan dhallinyaro ahaan haween ahaan dhammaan waad aragtaa codsiga iyagu kelmadda ayuu daaran yahay in badanna waa codsiga si badan ayaa iyo meelo badan ayaa laga soo gudbiyey iyadoo loo doodayo nimankaa in xorriyadooda loo soo celiyo annaga taayadu waa gebagebadii u dambaysay maanta boqol waxaanu mar iyo laba iyo saddex ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa inaad xorriyadooda usoo celisid labadaa maxbuusoo in badan xidhnaa oo kiisaskii iyo dembiga ay ka dhammaadeen waxaanu joognaa degmada ceelefweyn cabdimalik muuse xoldoon iyo daa'uud saalax iidle oo aanu nahay waayeelkoodii in badanna xidhnaa labadaa nin oo ninna xadhiggii ka dhammaaday oo uu haddeer iska xidhan yahay wuxuu u xidhan yahayna aanan garanayn ninna in badanna la hayay xukunna ku dhacay xukunkiisuna xukun madanayay ahaa laakiin weli la hayo oo laga reebay xataa saamaxaaddii madaxweynahaasi iyo berigii dhoweyd ee dadka badan la sii daayay marka arrintayadu waxay ku saabsan tahay waa codsi waxaanu ka codsanaynaa dowladda siiba madaxweynaha waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne nimanka inaad xorriyadoodii u soo celiso oo sii dayso waxaanu codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa sidaa laga dhawaajay labadaa nin ee xidhan ee beesha ka soo jeeda ee magacyadooda laga dhawaajay cabdimalik muuse xoldoon iyo daa'uud saalax madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu inay labadaa nin u soo celiso xorriyadoodii si sharaf leh codsiga iyagana aqbasho dowladdu dee cid way xidhaa waa xidhaa haa haddaan cid xidhin dee dowlad meh laakiin hadday xidho nin walba dembigiisu intuu leegyahay ayuunbay waajibkiisa marisaa waxa weeye waxaanu codsanaynaa haddaanu shicibka nahay xukuumo iyo shicib baynu kala nahay xukuumadda muuse buuxi ugu weyn yahay waxaanu ka codsanaynaa nimankaa waajibkoodii intii ay lahaayeen inta ay xidhnaayeen inta ay qaateen dee waa qaadeen ma qaadi karaan wixii ka badan waxa iyaga reebay markaa yaabnayo waxaanu ihi warma mucaaradnimadii baa weli dhulka joogta ma jirto mucaarad ma jiro somalilan baynuna waxaynu nahay dad siman waxaynu nahay dad madaxweyne leh waxaynu nahay aanu ogol lahay nin bayn dembigiisa lagu qaado way dhammaysteen waxaanu codsanaynaa nimankaasi dembigoodu way dhammaysteen madaxweyne ha la saamaxo oo saamaxa oo sii daaya uu dhammaaday hadhigoodii dhammaaday ee inta badan laga hadlaayo dhowr meelood lagaga qaynaya darooda laga codsanaya ay maanta kama dambaystii tahay ee annagu haddaanu ceelef weynahay maanta ka horow aanaan codsi iyo dood midna dowladda kala dhigan inay maanta dowladda muuse biixi u weyn yahay noo aqbasho oo arrinkaa naga qadariso oo naga yeesho baanu ka codsanayna oo ku noqnoqonayna wuxuu ku socdaa codsi
aan u dirana madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi osiga oo ah madaxweyne labadaan in la sheegay Cabdi Maalik Sheikh Muuse Cabdoon iyo in ka kale inta badan xidna taal xidle madaxweynaha waxa ka codsanay labada inana siidaysid oo osigaayaga iyo osigi bulshadii faraha badnaad ee hore aad naga aqbasho anagoo ah beeshii uu ka soo jeedeen labada inaan ikastoo aanu in badan kugu ixtiraamanay ama aanu madaxweyne aanu ka naawilnay inaan marka cafidid laakiinse maanta waajib aan kugu leenahay inaanu osiga kugu soo dirno halka waxaan isugu nimi Samafale Cabdi Maalik Muuse Cabdoon iyo Daud Saalax Iidle inamada halkaa ku xidhan oo in badan xidhnaa waxaanu u soo jeedinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu dhammaan labada inaan u soo celiyo xorriyadoodii. Cabdi Maalik cidna looga sheekayn maayo inta u tabaalaysan danyar, inta u tabaalaysan dad dhibir ah. Soomaaliland way ogtahay, wayse ka dhag adagtay inay dadkii danyarta ahaa ee aanayadu xusayn, isagu xusayay inay u soo deyso Cabdi Maalik, aad bay uga dhag adagtay. Xukuumadda madaxweynaha u sareeya waa bashar labada nin, waana waxa weeye bini aadan da Ilaahay abuurtay, waana khaldami karaan. Xadhigga maxaa loo xidhanay malihi, laakiin waxa weeye waxaan leenahay xadhiggii baa lagu allaawey, waa lagu allaawey baan leenahay. Haddii cafis la fidiyana waa lagu allaawey, haddaan la fidiyana waa lagu allaawey iyaga xadhigga. Marka waxaan uba u aragnay dee si kale in loo haysto labada inan. Marka waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, waxa wax ka badan baa laga rabaa inaad u dulqaadatid, inaad u samirtid, inaad u dhabar adeegtid. Waxaanu ku leenahay maanta codsiga uu daaran yahay inaad labada inaan u sii daysid xorriyadooda si dhaqso ah oo codsigayaga iyo tixgelisid. Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha dowladda, waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay beesha Cabdi Maalik Muuse Cabdoon madaxweyne, waxaanu si mugle iyo miisaan la kaaga codsanaynaa Muuse Biixi Cabdiow Samafale Cabdi Maalik Muuse Cabdoon, waxaanu ka codsanaynaa wuxuu ahaa nin wanaagsan oo Islaamka u gargaara oo danta iyo maxaan dhahay wixii jilicsanba naafada dadka waalan, dadka buka, dadka fiqiirka, nin u gargaaru ahaa. Waxaa u baahan dadkii u gargaari jiray, waxaa u baahan dadkii waalaa, waxaa u baahan dadkii maxaan dhahay jilicsanaa, dadkii bukay, dadkii cudurrada qabay, caruurtiisii, reerkiisii, Soomaaliland oo dhan baa u baahan, wax alla wixii Islaama u baahan. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, wixii dhacay way dhaceen, waxalee maxay u dhaceen labayna, waxalee dhammeeyo saaf jara. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi inaad codsiga iyagaa aqbisho haddaanu nahay beesha uu ka soo jeedo inaad Ahmed Qani Chama dhan cadde muqalbahiyaha caalamiga heesaab wararka Ceelafoyn.